Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ka farmaajo saas uu caayay wuxuuna leeyahay kuwa caytama haye kuwa beenta sheegay uu leeyahay isaga markuu la ciidamadii Eritrea loo qaaday aqsum iyo maqalla ayaa lagu laayay been ma sheegaynin miya shacabka Soomaaliyeed been uma sheegaynin miya ayaan dhawayd u dambeysay markab dabaal degaya maalinta markaysay xurriyadda iyo guushiisi Turkiga wuxuu yiri waa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga badda ilaaladeeda markabkan saas uu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud Fagaaru ka sheegay waxaasi been ma ahan miya rais madaxweyne dhan oo been sheegaya oo haddana macni muslim sheeganaya bal ka sheekay marka Xasan Sheekh Maxamuud dhagihiisi iyo waxaan jeclaan lahaa iyo afkiisu inay ismaqlaan horta waxa weeye maantay adduunku waa social media waxa weeye record waa wax walba ay ku yaalaan qof aad adigu khaldi kartid Xasan Dalablow ma jiro nacaladiha kugu dagtay qof aad adigu khaldi kartid ma jiraan ku leenahay Xasan Gurguurtow ummaddu wixii aad u sheegtay oo been ah meel bay ku kaydsan yihiin waana la soo fagaayaa banaankaana la soo dhigaayaa ninka yiri baa tahay adduunyada Islaam baa argagixisa ku ah nabadda adduunka waxaa diidan wadamada Islaamka ninka yiri baa tahay adiga waxba laga qori maayo adiga sidaadaba ninka idaacad intuu soo istaagay isagoo isku dayaya reer galbeedka inuu raali gareeyo adduunku waxaa dhib ku haya wadamada muslimka iyo dadka muslimku yiri Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedeen marka ninkan diinta uu haystaa la soo baaro muslimna ma haysto gaalna ma haysto macni buudi ma haysto wuxuu haysta maba la yaqaanba masaajidka kabuu la galayaa macnihii dadkii gado gaaladii ku soo duushay ee xasuuqay macnihii ayuu u sujuudayaa baqtigooda haddaba fahmaysa gabdho ayuu dhoofinayaa gabdho Soomaaliyeed adduunka ma jirto gaalada xataa gabdho macnihii waddan kale loo dhoofinayo ma jiro Xasan Sheekha dhoofiyey intuu 4,000 oo gabdhood uu dhoofiyey lacagtii uu ka helay buu 4,000 oo lo'od uu ku gatay lo'diina intay macnihii jiilaal hal mar uu ku dhuftay baabacday waad ogtihiin Xasan waa kaasi siraha ayaan u geli doonaa gaagaaban horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa jiq bay ku tahay wuxuu taagan yahay anigu Itoobiya halayla heshiisiyo Itoobiya si aanay ula heshiinin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama tala fara ay ka baxday already Itoobiya way isgadisay waxay soo dhajisay anagu Soomaaliland baan aqoonsanaynaa saaxiib yacni saaxiibada aan ku leenahay maamul goboleedyadan badsanaynaada Mainland saaxiib baynu nahay Kismaayo saaxiib baynu nahay Hiiraan saaxiib baynu nahay xagga Soomaaliland waa ku soconaa Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Turkiga aa ka seexan waayay maalmihii fasaxa waxa weeye shalay waan idiin sheegay war ciid baa lagu jiraa ma shaqeyna jooji finita la muusika shacabka laygu daruu yiri shacabkii ayaa yaabanaa waad u jeedeen shacabka Turkida ayaa yaabanaa shacabkii madaxweyne Erdogan salaamay ayaa lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud maantana waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayuu la fadhiyay protocol xumadaasi balka waran fiiri adduunyada protocol baa jira haddii qofka madaxweyne uu yahay dalkiisii loogu yimaado dalkaaga haddii lagugu yimaado wasiir arrimo dibadeed haddii madaxtooyadaada uu macnihii kugu yimaado waad qaabili kartaa yacni fariin uu madaxweynihiisa ka sido ama dalkiisa uu ka sido airport-kana waa inay ku soo dhaweeyaan macnihii dhigiisii waa inuu ku soo dhaweeyaa dhigiisii sidaas aa caam ah laakiin adigoo baxay oo madaxweyne qaran oo ummad dhan dal diblomaasiyadda habka ay leedahay waddan dadow ka degay haddana waddankaasi madaxweynihii aadan la kulmaynin wasiirka arrimaha dibadda ama wasiir aan la fariisanaysid warnimayow tani ceeb way dhaaftay sharaf dil way dhaaftay Soomaali meesha ay taagan tahay waad u jeedaan waana aragteen wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya ninka la yiraahdo Ciise Cawd ta sida uu sharaxay in madaxweynaha Soomaaliya maantay toos aan ula kulmi karin madaxweynaha Mareykanka sida aan u naalo Djibouti oo dal yar ah in madaxweynaha markay rabto Mareykanka si fudud ay ula kulmi karto annaga meesha isdhignay marka Xasan waa kaasi walaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud xisaabti xisaab uu ku daray wuxuu taagan yahay Al-Shabaabna la heshiisiyo horta Itoobiya way siibatay ogaada Xasan Itoobiya inay la heshiiso way diidan tahay isla markii dalabka heshiiska uu dalbaday iyadana waxay soo dhajisay Soomaaliland aqoonsanayna ha
finito la musica waa dhaadha xasan xaaladiisu hadana xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri shabaab ayaan la heshiinaya marka laba isqabadsi adiga waxaad isqabadsiisa shabaab aan la dagaalamayna talisiyo cusubna waan u sameysanay oo shabaabka la dagaalama talisiyadana waxaa taliyaa looga dhigay ragii shabaabka aadan xashiciirow iyo maarkayse ilaalada qaaska u ahaa ayaa talisiyadiina looga dhigay ciidamo macuusley ah oo hadda loo dirayo dhulka digil iyo mirifle waxaa loo magacaabay ina sheekh shucayb sunnada koonfurta soomaaliya ninka ku magacaaban yaa magacaabaya ninka la yidhaahdo cali jayte oo damudud hadda ku biiray oo halgankii dadkiisii ay galeen oo dhan dhinac uga wacday waxaa la yidhi bakool baan ku soo daraynaa hiiraan dhul hawiye digil iyo miriflaan qabsanaynaa haye waad u jeedaan marka isqabadsii yacni shabaabna waan la dagaalamayaa talisyo cusubna waan sameeyey ciidamadiina marka la laayo uma tacsiyadaynayo talisyada cusubna waxaan u dhibay xibno al-shabaab ah ilaahay baan kugu dhaarshay godka jilcow ninka haystaa waxaa weeye yuusuf kabaka tukadaa dhalay soo ma taqaanaan amiirka al-shabaab wiilkiisi ayaa godka jilcow haysta ya yuusuf kabaka tukaday wiilkiisi godka jilcow haystaa shabaabuu ka soo galay meeshaa loo dhibay xasan wuxuu kugu sheekaynayaa fiiriya waayahay maarkayse yacni nimanka agaasimayaasha ah shabaabay ka soo galeen wasiirka diinta ninka wataa leader two al-shabaab qaraxyada soomaaliya ninka keenay kan ku xigu ahaa axmed godane ninka ku xiga ayuu ahaa $5 million baa dul saarnay mukhtaar roobow ayaa lahaa lafaha bini aadamka lasoo saaro hadduu fadwooday wax u reebay male digil iyo mirifle ninka xaniyaa ka siibay soomaali koto kun oo soomaali dilay waay hadda ma fahmaysaa macnihii inta isku dugsi ahaayeenna macnihii laayay intuu arki karo maantay wasiir arimadiinuu ka dhigay wasaaradda afraad ee soomaaliya ugu sarraysuu ka dhigay ciidamada hadda lagu wada digil iyo mirifle inay ku duulaan ay qabsadaan reebow ayaa taliyo u ah ani runtaan kuu sheegaa istaraatiijiyadda dagaalka ninka dejinaya mukhtaar reebow waay argagixiso calool haan juuni ah leh ee duulaan ku ah dhulkeenna waay waxaasuu maarkaysa macnihi noo soo ururiyey cabdiqaadir tiktok oo bambada macnihi hooyooyinka masaakiinta ah ee caanaha gada iyo maarkaysa macnihi yaanyada u gelin jiray ayuu wasiir gaashaandhi ka dhigay macnihi xasan sheekh maxamuud oo ikraan tahliil la dilay oo injineer yiriisow la dilay qarbudaadda iyo shabakadda dilalka soomaaliya kala shaqaynaya markii farmaajo mucaarad u ahaa marka xasan sheekh maxamuud wuxuu ku akhrinayaa shabaab waa lala dagaalamayaa itoobiya waan la dagaalamaynaa waa cadowgeena koowaad itoobiyana wuxuu leeyahay halila heshiisiiyo kow al-shabaabna macnihi hadda wuxuu leeyahay halila heshiisiiyo adna wuxuu kuu sheegay la dagaalama shacabow wuxuu ku yidhi al-shabaab lalama warrami karo guri lagama kiraysan karo maarkayse macnihi maxkamadooda looma xukun tegi karo cashuur lama siin karo sidaas adigua ciddii salaanta ciddii wax ka kiraysa ciddii la macaamisha waa shabaab kale uu ku yidhi qabriyadana wuu faaganaya haddana isagu heshiis la yahay heshiiskaasi qadar ayaa loo xil saaray in ay isu keento dowladda xasan sheekh maxamuud iyo maarkayse macnihi al-shabaab awalba horaanku ugu sheegay ma kala baxsanayn ciidanka duurka ku jira ee al-shabaabka ah iyo dowladdan hadda waa isku mid waa dameer iyo labadiisa dhagood lacagta isku meel bay ku shubtaan madaxtooyaday ku shiraan waxaa weeye meeshay ku kala goostaan falfal waxaa loogu keenaa macnihii maxaa la yidhaha baashaan xulbaa loogu keenaa amiirada al-shabaab madaxtooyada soomaaliya waxaa loogu keenaa maarkaysa xabisowdo waxaa loogu keenaa maarkaysa filfil shuuro ama mushaari baa loogu kariyaa dhiilka meeshaasay ku kala qaataan cashuurta dekedda lix checkpointi baa yaalla waxaa weeye qayb shabaab baa iska leh qaybna damuljadiid baa leh nimankan way isleeyihiin waayahay xasan sheekh maxamuud iskuulkiisii lacag lagama qaado cashuur lagama qaado maxaa yeele waa shabaab dekedda oo boqolkiiba boqol cashuurta laga dhigay qayb waxaa laga qaadaa qayb waxaa la siiyaa shabaab cayriinkay ku kala qaataan ya xasan sheekh maxamuud hoteelkii la raba galaa la leeyahay hoteelka kalena dhaafa reerkii la raba soo qarxiyaa la leeyahay oo guryaha ugu gala reerka aan la rabinna baabuurta la rabo guba ayaa la leeyahay baabuurta aan la rabinna dhaafa waa kan hadda gobollada shalay aan idiin sheegaya digil iyo miriflaha degan yahay baabuurta waxaa weeye digil iyo mirifle u raran yahay inta dadka laga dejiyo rarka laga dejiyo gabdhaha tii la rabo oo la kacaysan waxaa weeye waa la qaniimaystaa la leeyahy saasaa lagu fuulfuuli maarkaysa kii la rabo madaxa laga goynaayaa sidaasay u shaqaynaysaa bahasha dekedday eraboorka cashuurta shabaab iyo dowladda xasan sheekh bay u kala baran tahay yaa igu beenin kara
كاسا وحو كلي مركز شباب عن لدق على مياه انجريسكي نوحناقي انجريسكي وحو كحناقي نول كان ديقلي